wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa ra-yisul wasaaraha dalkeenna mudane xamse cabdibarre ayaa u hanjabay dalkaasi yuhuudda waxa uu yidhi haddii qoorta nagala jarayo yeeli mayno xamaas waa argagixiso qudusna maantaay ugu dhow dahay inay xirowdo ayuu yidhi sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda marinka kasa sagaal kun lixdan iyo kow qofood ayaa shahiiday oo dhanka falastiiniinta ah labaatan qofood oo askari ah ayaa maanta lagu dilay oo yahuudda ah jilaaga caanka ah angelina jooli ayaa ka digtay in khase ay noqoto qabuuraha shacabka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya mudane xamse cabdi barre oo khudbad ka jeedinayey munaasabad ka dhacday xarunta tiyaatarka qaranka ayna goobjoog ahaayeen culimmada soomaaliyeed ayaa si adag uga hadlay arrimo ku aadan xasuuqaa iyo ciidamada yuhuudda ku hayaan shacabka reer falastiin isla markaasina waxa uu yidhi looma dulqaadan karo xamse ayaa caddeeyey mowqifkiisa dowladda federaalk soomaaliya ee dagaalkaasi wuxuuna shaaca ka qaaday xamaas aysan ahayn argagixiso ay garab taagan yihiin dadka soomaaliyeed oo idil xamaas argagixiso ma ahan waa urur xuraynaya dalkooda waana inaan si buuxda u garab istaagno ayuu yidhi ra-yisal wasaaraha dalkeena mudane xamse cabdibarre sidoo kale wuxuu su'aale ka keenay sababta ay dowladaha waaweyn uga aamusan yihiin oo u doodi jiray xuquuqda aadanaha aaway kuwii xuquuqda bini'aadanka ilaali jiray aaway kuwii u dagaalami jiray carruurta inaan la dhibaataynin aaway kuwii haweenka u doodi jiray aaway xaggey aadan ayuu yidhi taas oo loola jeedo waxa la laynayo waa muslimiin waxa laynayana waa yuhuud cid ka hadli kartahay ma jirto si kastaba ha ahaatee laba qof oo carruur oo gaalo ah hadday maanta ku dhiman lahaayeen halkaasi afka ayay wada qabsan lahaayeen dowladahan waaweyn ee inta badan ku doodo inay u doodaan xuquuqda bini'aadamka ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale xusay in dowladda soomaaliya ay weligeedu qudus u aqoonsan doonto caasimadda falastiiniinta ayna ka soo horjeedo boobka yuhuudda ما اقبلينو كما نتناسلينو فلسطين او عاصمة دايدو تهي قدس وليجين كما تناسلينو أي دات مُسلِمينَ تهي ادعيان ولا لحس ايو يريد وقدن وحو كهدلي دي باتوين كهاتان كجرة اسلامك اساقو عربك وكدفتي ان لا اسكن مشخوليو لقونت نحاسي آسي قواريج dhinaca kale maalintii labaatan iyo toddobaad dagaalka ka socda marinka kase waxaa sii socda duqaymaha yuhuudda ay ka geysanayaan qaybo kala duwan oo ka tirsan marinka qase kadib markii ciidamada gumaysiga ay xasuuq labaad ka geysteen xerada jabeliya taasoo ka dhigan tirada shahiiday ee khasa ku shahiiday tan iyo markii uu bilowday duulaanka yuhuudda ilaa sagaal kun lixdan i kow qofood dhinaca kale ciidamada yuhuudda ayaa ku dhawaaqay in tirada askartooda lagu dilay afarlabaatankii saaci lasoo dhaafay khasa ay kor u dhaaftay sagaaliyo toban qofood taasoo ka dhalatay iskahor imaadyadii banaa ee ka dhanka ahaa kooxaha iska caabinta falastiniinta tan iyo talaadadii ra-isul wasaaraha israa'el ayaa khiray in ciidamadooda ay la kulmeen khasaare aad u xanuun badan wasiirka gaashaandhigga ayaa sidoo kale arrintaasi sheegay dhinaca kale ciidamada gumaysiga ayaa ku daray kii labaatanaad oo sargaal sare ah oo lagu dilay weeraradii xalay ka dhacay gudaha kasa new york times ayaa qortay wadaxaajoodka ay dhexdhexaadinayso dowladda qatar waxay sii wadaan sii deynta laheestayaal badan wargeyska new york times ayaa soo xiganaya saraakiil maraykan ahi ayaa sheegay in wadaxaajoodyada ay dhexdhexaadinayso qatar ay sii wadaan siidaynta la haystayaasha labada dhinac ee maxaabiista ahi wargeyska waxa uu sheegay in xogayaha arrimaha dibadda bilken uu ku boorin doono israa'iil inay akbasho xabajoojin deg deg ah dhinaca kale angelina joli hogaamiyyaasha dunida waxay kulug leeyihiin dembiga ah inay khase ka dhigaan xabaalowadareed atiriijada caanka ah ee maraykanka angelina jooli ayaa bogeeda rasmiga instagramka ku tihi kani waa duqayn ulakac ah ee dadka go'doonsan ee aan haysan meelow cararaan waxay intaasi ku dartay inay la socoto burburka ka dhashay duqaymaha yahuudda ay ku hayso xerada qaxootiga ee jabeliya ee waqooyiga marinka kasa kasaa waa xabsi furan muddo ku dhow labaatan sano waxayna si deg deg a isu bedelaysaa xawaalo wadareed afartan bercenti dadka dhintay waa carruur maxay galabsaneen ayay tidhi jilaaga maraykanka angelina joli waa ergeyga gaarka ay hay-adda qaramida midoob u qaabilsan qaxootiga fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida mediya wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa xisbullah ayaa sheegtay in ay soo rideen diyaarad ay leedahay yahuudda diyaaraddaasi oo duqaymo xooggan gaysanaysay dhulka ayay ku soo rideen kadib markii saddex gantaal ay la haleeleen sidoo kale duqaymo isqarxin ah ayaa dhex maray xisbullah iyo yuhuudda madaxweynaha maraykanka ayaa nafta u yaabay isla markaasina ku baaqay in la joojiyo xabadda

أرك حزب الله <سؤال> يا شعك قاضي إن أي وير المدافع <سؤال> هي جنتالو لحاجة يي أي كقاضين جواب بدن أو يهودين تأيلي أو كي لا حدود سد جواب هباية بلدة يا الذهب البستان يا حرن تجود ترى سريت وح أي سد أو كلا وير كقاضين جواب أي كسوق ناين جديد كيهود الله ده هي أو كسهور جيدا ديجان كلوج مجا عباية شباب xisbullah ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegeen in dagaalyahanadooda ay soo rideen diyaarad israa'iil ay leedahay oo maraysay laba tuulo dhexdeeda oo ku taalla xuduuda lubnaan waxay intaasi ku dareen in gantaalku uu si toosa u garaacay taas oo keentay in gebi ahaanba ay burburto dhulkana ku soo dhacdo waa markii labaad oo toddobaadkaani ay xisbullah ku dhawaaqdo inay soo rideen diyaarad ay yahuud ku socotay oo ay ku garaacday gantaallo cirkaahi iyadoo ay sii kordhayaan iska hor imaadyada ka socda xuduudda oo ku soo beegmaya xilli ciidamada yuhuudda ay gudaha u galeen marinka kasa halkaasina lagu baabi'inayo ciidamada yuhuudda waxaay qireen in gantaalka hawada laga soo riday lubnaan oo ku dhacay mid ka mid ahi diyaaradahooda balse waxay shaki geliyeen in diyaaradda daroonka ahi ay waxyeello soo gaartay ciidamada gumaysiga ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegeen in <imitation> ay ka jawaabeen duqaynta goobtii laga soo tuuray gantaalka iyo kooxdii soo riday iyadoo aanan la sheegin magaca xisbullah dagaalyahanada yahuudda ayaa sidoo kale weerar ku qaaday agagaarka magaalooyinka ramiyah iyo alqusah halka madaafiicda israa'ilna ay duqeeyeen agagaarka magaalooyinka dhowr ahi oo ku dhow xadkaasi ilo wareedyo ayaa sheegaya in ciidamada gumeysiga yahuudda ay madaafiic ku garaaceen agagaarka magaalooyinka aita al-shabaab iyo ramiya ee ku yaala bartamaha koonfurta lubnaan geesta kale wariyaha aljazeira ayaa soo sheegay in ururka xisbullah ee lubnaan او شلي او اربعة هاي لبك سدى سدح كان او لا حاجة يي غوب يهود يهودا اي بايت بلتا او كو تالا برتما هاكو فرط اللبنان وحانا لا اركي يي دارورة كيخ اه او هالكاسي كاكعي كدي ماركي هالكاسي لا قرحي يي ورباهين تاو كود دو دو حسبiga حسب الله ايا سيدو كلا شاكي ان حرون تا جود اي قود تادا السارايد إيا إسكو إماتين قاديد كعيد مدى يهود قاليد وردا لغو ورأي مدافيع يغن جنتالو إيا دو لحقيجي إنو جرو قسار اللي حاد له غيس تكلا وكالة ورأك اللبنان يا شكتاي إن دولايد كمجالوين قالو ين كراميا إياو آي الشباب كوفور تدال كاسي لغو غراعي مدافيع كتمد لنك يهود مدافيع دا يهودا يا سيدو كلا دو قيمة كغيس تاي أغاقار كميس الجبل ايو مغالوين كلا إن لحظة آي جنتال لغا سوري دولك oo ku socday diyaarad dagaal oo muhiim u ah yahuudda taas oo muujinayso bayaana ay soo saareen in diyaaradaha dagaalka ay bartilmaameysadeen isha gantaalka laga soo riday ee kooxda mas-uulka ka, ka ah halkaasi ururka xisbullaahi ayaa shalay ku dhawaaqay inay howlgalladii ay ka fuliyeen xuduuda israa'iil saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay ay sababeen dhimashada iyo dhaawac boqol iyo labaatan askari oo yahuud ahi وحينا بربوريين سجال جنتال سيدا كلا وحي سوري دين لبد ديارات واسيدا اي واركو ديگينة جيس تكلا مدحوينا مريكن كجون بيدنا يا مركي وغو هر ريسا يكو باقيين لجوجيات دقال كي اسرائيل كا ودو مرين كاقا ساحة دل كاني هقامي ها مريكن اسبدل دهسون او بوز كي ساحي ايو دو واشي تون اي هوري او دي دي ان اي كاها داشو مدحوينا دل كاسا يا كدو واجيه تاگير ايو حاكين تا دقال كي اسرائيل ايو دو مريكن كا او عدادي ساريو انو داد گوري يو دمان وحانو ملاينا يا إنان أباهان نهاي حكا دقال كاهي أيو يري مدحوينا يا إنتي لغو قد جري خطبة دي أول الله أربعة دي كدب مركي أو عرقال دي يي مدحرات كنا يي حبت جوجين دك دقاهي مركي لوي دي وحا آي كردغان تهاي حكا دقال كاسي بيانك وحوكو شيغي إن لجوغو وقتي جي محابيس تلسو ساري لها